soo dhamaystiran. Waxaan ku hormarayaa hadda mudane cabdulqaadir xasan dooy oo ah nin dhalinyaro wax ku bartay dalkan Malaysia soo noqday gudoomiyihii jaaliyadda Soomaalida dalkan Malaysia 2017. sidoo kale 6 sano u dambeeyay mudane cabdulqaadir uu ka shaqeynayay barnaamijka horumarinta dhalinyarada iyo barnaamijyada gargaarka bini'aadanimada. haddeerna waa murashax xildhibaan ee golaha shacabka. mudane cabdulqaadir soo dhawow. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أمباسدور محمد علي نور أمريكو قدوميها جالية سومالية ماليزيا مريم قدوم حقينك ماريا iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijka iyo saaxiibkay cabdullaahi faarax mire waad salaamayaa. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. salaan kadib runtii waa ku faraxsanahay jaaliyadda soomaalida Malaysia shaqooyinka ay wado. aniga 2014 tiimka ahaa baan ku jiray. farxad weyn bay ii tahay markaan arko jaaliyadda Soomaaliyeed oo mataqaanaa runtii extra mile socotay oo mataqaanaa activities waaweyn oo ummadda iyo waddanka faa'iido u leh ka shaqeynaya. marka waa idinku hambaleynayaa idinka iyo tiimka dhan. mawduuca maanta ay doorateen inaan ka wada hadalno oo ah kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. codkaygu waa clear soo ma? kaalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leedahay qaran dhiska waa mawduuc runtii muhiim ah, laakiin in badan aan laga discuss garay, in badan aan uusan helin attentionka iyo dareenka uu u baahno. dhalinyarada marka la leeyahay qeexitaanka dhalinyarada ee caalamka uu kala duwan yahay. marka la eego qaramada midoobay dhalinyaro waxay u taqaanaa qeexitaanka u taqaano waxa waaye 15 ilaa 24 jir. laakiin marka la eego Soomaaliya siyaasadda dhalinyarada Soomaaliya iyo qeexitaanka African Unionka labadaba wuxuu yaqaanaa dadka da'doodu u dhaxayso 15 ilaa 40 sano. marka way ka duwan tahay waddanka joogto ayay ku xiran tahay indhaha dhalinyarada ku eegaysa. laakiin Soomaaliya oo kale markaan qaadano dadka 15 ilaa 40 u dhaxeeya waa dadka ugu wax soo saarka badan, most productive parts waaye oo shacabkeenu leeyahay. marka taariikh ahaan la milicsado qaran dhiska Soomaaliya dib loo raaco ka sokow mataqaanaa dagaaladii aan qarannimada ku dhisnayn ka horreeyay ama diiniga ahaa ama waxyaalahaas marka laga soo tago taariikhda cusub ee xadaariga ee qarandoonnimada ah laga soo bilaabo 1943 asaaskii SYL. waxaa wada ogsoonahay dadkii asaasay SYL, dadkii asaasay xisbiyadii kale ee ka jiray waqooyiga ama qaybo kaloo ka mid ah koonfur Soomaaliya inay dhammaantood ahaayeen barnaamijyo iyo kacdoonno ay diyaariyeen dad dhalinyaro ah, kaas oo ku dhisnaa walaalaynta dadka Soomaaliyeed, la dagaalanka qabiilka, midnimo raadinta, ka masayridda qaramada kale oo mataqaanaa loo diyaarinayo dadkeena iyo waddankeena inay noqdaan qaran dhammaystiran oo ka madax bannaan qaabkii uu diyaariyey gumaysto. marka taa la eego waxaa la oran karaa kaalin weyn ayay leedeen dhalinyaradii waagaa joogtay ee Soomaaliyeed. marka kaalinta weyn ay leeleen dhalinyaradii waagaa joogtay ee Soomaaliyeed waxay keentay oo ina dhaxalsiisay midhaha aynu maanta harsanayno oo ah qaran la yidhaahdo Soomaaliya oo mataqaanaa la helay 1960kii. kuwo badan oo ka mid ah waxay hurayeen naftooda, sun bay u cabeeyeen, qayb badan oo ka mid ah hantidooda ayay ku maalgelinayeen sidii qaranka loo heli lahaa, qayb badan oo ka midana mataqaanaa waxyaalo kaloo sacrifice badan ay u sameeyeen. marka milicsi lagu sameeyo
waagaas runtii waxaa la odhan karaa state building markaa state crafting aa jiray soo dhalinyarada soomaaliyeed state craftingka waxay ka qaateen qayb weyn oo muhiim ah kadib markii dowladdii ay burburtay again inkasta oo dhalinyarada soomaaliyeed ay ahaayeen xaabadii loo adeegsanayay dagaaladii kala duwanaa haddana waxaa jirtay dhalinyaro soomaaliyeed oo diiday inay ka mid noqoto dagaalada sokeeye hogaamiyeyaal noqday arrimaha bulshada hogaamiyeyaal ka noqday iskuulle furay aynu dhammaanteen ama qayb badan oo halkan hadda fadhida ay ka faa'iidaysteen dadkii waagaa iskuullada dhisayay waxay ahaayeen dadka jiray 30 jirada ama 35 jirada ama 20 jirada ayaa iskuullada aanu ka soo baxnay dhisay ama Soomaaliya meesha doonaa ku yaala soo marka halka laga eegay haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ahaayeen dad ka qayb qaatay si weyn oo qayb qaatay qaran dhiska wadankeena laakiin kaalin fiican kamaysa qaadan ama ma is uga banaanayn dib soo celinta state-ka Soomaaliya la oran jiray marka marxalad waxaan soo galnay marka ilaa 20 sano ku dhawaada oo aysan fursad dhalinyaradu helin bal haddana wax fiican bay ku mashquulsanaayeen oo dadka aynu inagu ka mid nahay dakatirada leh cid walba leh ayay soo saareen marka taas marka waxay ahayd ayada laftirkeeda wax la mahadiyo oo kaalin weyn oo muhiim qarankan u ah ayay ahayd maanta aan joogno oo aan kasoo gudubnay wixii la oran jiray dagaalka sokeeye oo aan ku jirno xaalad la dhaho post conflict era oo Soomaaliya ku jirto state building kale oo aan qaadanayna nidaamyo badan oo cusub oo wadankan u salaxaan jiro waxa dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan xaqiiqooyin waaweyn oo ay kow ka tahay dareenkooda runtii oo aan la maqal waxa ay rabaan oo la dhageysan qayb weyn ka tahay shaqo la'aan baahsan oo wadanka ka jirta oo kaliftay dadku inay tahriibaan oo kaliftay dadku inay u nuglaadaan dhawaaqyo argagixiso u nuglaadaan inay mataqaanaa ay shilin yar ku bedeshaan oo nolol maalmoodkooda ay ka raadiyaan inay daadiyaan dhiig dhalinyaro badanaa qaxooti noqotay oo qaxootiyadii istaag ku ah oo meel ay u baxaan garan lah dhalinyaro badan baa fursadihii ay heli lahaayeen u waayay inay yihiin dad la takooro dad badanaa barakacay marka dhalinyaro badan baa helin xuquuqda asaasiga ah ee u lahaayeen inay wax bartaan marka halkaa la joogo dadkeena wax bartay ee dhalinyarada ah wax baa mataqaanaa waajib baa kor ka fuulaya waajibka kor ka fuulaya waxa waaye inay u doodaan u ololeeyaan in dhalinyarada Soomaaliyeed ay helaan fursad ay qarankan xaq ugu lahaayeen marka maxay noqonaysaa waxay noqonaysaa in dadka dhalinyarada ah systemka ku jira runtii dhalinyaro fiican ah systemka soo galay since 2012 oo dowladnimada soo galay ama ha noqdaan shaqaale rayida ama ha noqdaan parliamentarian ama ha noqdaan dad cabinetka fursad u heleen ka mid noqdaan ama kuwa private sectorka oo runtii wadanka Malaysia oo dad badan hadda ay wax ku soo barteen ay si fiican uga muuqdaan Soomaaliya markay noqoto private sectorka iyo public sectorka marka waxaan u baahannahay marka baarlamaanka Soomaaliya inuu noqdo baarlamaan maadaama dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ay boqolkiiba population Soomaaliya boqolkiiba 70 uu ka yar yahay da'da 30 sano waxaa u baahannahay siyaasad kasta policy kasta oo wadankan ama sharci kasta ama xeer kasta oo wadankeena iyo baarlamaankeena uu ansixinayo in lagu eego ku yaalaha dhalinyarada indhaha dhalinyarada in lagu eego mashruuc heshiis baa wadanka la gelina muxuu faa'iido ugu jiraa da'yarteena tusaale ahaan waxaan rabnaa badeeco inaan isweydaarsano okay badeecada wadankeena soo gelaysa maxay dan ah oo shaqo abuur ah oo fursada oo dhalinyarada ka helaysaa maxay khatar ah ama dhibaatooyin oo u geysan kartaa maxay mataqaanaa haddii beero ay jiraan beeraheena dhibaato intee la igu geysanaysaa beeraheena faa'iido intee la igu geysanaysaa marka waxaan rabnaa siyaasad kasta oo dowladda Soomaaliya ansixinayso inay noqoto mid laga eegay dimensionka faa'iidada iyo khasaaraha ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed marka taas marka waxay keenaysaa in wadankeena uu noqdo wadan productive ah wadan siyaasadihiisa oo dhan ay ku qatomaan faa'iidooyinka iyo horumarinta loo sameyn karo dhalinyaradiisa marka waxaan is leeyahay
dadka dhalinyarada oo hadda siyaasadda ku jiray fursad waddankeena umuusan hayn maadaama madax wareer siyaasadeed ay ku jirto waxyaabihii muhiimadaha dhalinyarada u lahaa. Waxaa laga yaabaa inay jirto siyaasadda dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana qof dhalinyaro oo Soomaaliyeed ba inuusan ka qayb qaadan dhisideedii ama ka qayb qaadan draftingkeedii ama aysan ahayn wax waaqici ah oo ka turjumaya baahida rasmiga ah iyo sidii loo address garayn lahaa baahidaas. Marka aniga fikir ahaanteyda waxay ila tahay qaabab nooc iyo kala duwan in loo wajihi karo in dhalinyarada Soomaaliyeed lagu daro ama on board lagaga soo dhigo state buildingka. Qaybta ugu weyn waxa waaye in horta dhallinyaradeena Soomaaliyeed aynu taageerno in dhalinyaro politicians oo mataqaanaa successful aan u dirsanno baarlamaanka Soomaaliyeed. Ilaahay baa qabiilo naga dhigay, Ilaahay baa dhul kala duwan nagu beeray, laakiin haddaa hal maslaxad oo dhalinyarada Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya uu gudbiyo waxay maslaxad u tahay qof kasta oo dhalinyaro oo Soomaaliyeed, qof iyo qoys gooni ah maslaxad ma u aha. Marka waxaan u baahannahay inaan noocu doono ha noqdo, meeshuu doono ha ka yimaado, qof kasta oo dhalinyaro ah oo rabo inuu siyaasadda galo oo aan naqaano mataqaanaa waxa uu ummadda kusoo kordhin karo inaan qofkaa taageerna u baahannahay. Dhalinyaradu marka fursad ay u helaan inay ka qayb qaataan siyaasadda, ninka hadda tusaalahaan kale Malaysia ay dadka badi joogaan. Malaysia waa taqaanaa mid ka mid ah wasiirada adduunka ugu ugu da'da yaraa ee adduunka soo mara ayaa soo maray. Ninkaas waa active waa Sayid Sadiq waa taqaanaa oo muwaar ka soo baxa. Wasiirnimada muddo kooban u ahaa, laakiin intuu ahaa wax kasta iyo shaqo kasta uu qabanayo wuxuu ku eegaya lensiska dhalinyarada. Tusaale ahaan waxaa ogtihiin mataqaanaa siyaasaddii uu watay oo ahayd in la yareeyo da'da qofka codaynaya. For example 21 jir ay ku codayaan Malaysia, laakiin in 18 la keeno. Waxaa ogtihiin student loanka iyo waxyaabahaas waxyaabuu ka wada. Marka haddaan dad dhalinyaro adirsano sidaas iyo si lamid ah ayay ugu ololeyn karaan waxyaabaha maslaxadda u keenaya dhalinyarada Soomaaliyeed, ha noqoto ama waxbarasho ama ha noqoto job creation ama ha noqoto mataqaanaa welfareka iyo waxbarasho iyo fursado ay ugu heli lahaayeen. Marka waxaa aaminsanahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay haddii fursad fiican ay helaan oo ay dareemaan inay xor yihiin oo dhalinyarada Soomaaliyeed matalayaan inay gaari karaan ayagana oo qaban karaan shaqadaas. Maxaan kaloo samayn karnaa? Waxaan kaloo samayn karnaa in Soomaaliya dad waaweyn oo khabiiro ah baa jooga, ambassadorkeena oo kale dad waaweyn oo waxaa jooga maasha Allah khibrad zaa'id ah leh. Dadkaas waxa waaye waa jiil sii tagaya mar dhow retire ay noqonayaan. Waxaa u baahannahay in ay soo kobciyaan siduu ambassadorka sheegay dadka bedeli lahaa ayaga. Tusaale ahaan wadamada badi aada EU, UK, xataa Malaysia waxaa jira waxa la dhaho youth parliament. Waxaa jira dhalinyarada ilaa 15 ilaa 24 jirka ah waxaa loo soo doortaa sida maaragtay kuraasta baarlamaanka ay u qaybsan yihiin ba qof kasta gobol kasta ama maxaa la dhahaa county kasta ama goob codeed kasta waxaa laga soo doortaa qof dhalinyaro ah oo 15 ilaa 24 jira oo baarlamaanka Malaysia fadhiista oo ka qayb qaata sessions baarlamaan oo lagu tababaro baarlamaanka soo shaqeeyo sida wadanka mataqaanaa policies-kiisa loo draft gareeyo, looga doodo debateska waxaas oo dhan. Waxaan u baahannahay same wadamada adduunka badina way leeyihiin. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inay yeelato taas oo kale si dadka dhalinyarada ah ee law schoolka ama iskuullada kala duwan ee governance iyo waxaas dhan kuseeya ay fursad ugu helaan inay wax bartaan. Waxaan u baahannahay Soomaaliya siyaasadeeda retirement ma laha. Waxaan u baahannahay xoogaa inkastoo siyaasadoo dhan aysan retirement lahayn in aan mataqaanaa in dadka waaweyn ay fursad siiyaan oo dadka jiilka cusub ah ay fursad siiyaan si wadankeena aan wax lahaanshihiisa u dareeno runtii oo aysan noogu dhicin brain drain in wadankeena aan ka cararno wadamo kale siyaasadood ka qayb galno wax walba wadanka looga qayb galo si taas u dhicin. Waxaan u baahannahay inaan dareeno sense of ownership. taasna waxaa la siin karaa dadkaas. Marka intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. وعليكم السلام.